qarxaan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay goob kaalin shidaal ah oo aan sidaa uga fogeyn daljirka dahsoon ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, hal ruux oo haweenay ahayd ayaa ku geeriyootay, saddex ruux oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxa kale oo jira burbur hantiyeed oo goobta qarax ka dhacay soo gaaray, maadaama goobta ay ahayd baakin maqaayad dhowaan laga furay. Goobtaasi taa oo lagu magacaabo Bar Italia. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin cidda sida rasmiga ah ee lala beegsaday qaraxa, inkastoo warar qaar ay sheegayaan in goobta qaraxa uu ka dhacay ay ka agdhoweyd xarunta wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, balse shaqaalaha wasaaradda ayaa la soo sheegayaa in ay badqabaan sida uu ku daabacay bartiisa Facebook-ga wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal. Gawaarida gurmadka degdega ah ayaa goobta gaaray, kuwa oo halka ka qaaday dhaawacyada iyo meydka halka yaalay, waxaana sidoo kale goobta soo gaaray ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho, kuwa oo xiray gabi ahaan isku socodka wadada dheer ee xidhiidhisa daljirka Dahsoon iyo tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho.